dhalinyaradani oo kasoo jeeda beesha ay u sharaxan yihiin meeyarka degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin iyo aadan cismaan xarbiye oo u taagan inuu ka mid noqdo golaha wakiilada somalilan islamarkaana uu beelahaasi ku matalo ayaa sheegay inay mowqifkoodii hore ka tanaasureen iyagoona xusay inay ka mid ahaayeen taageerayaashii gobollada togdheer iyo marodo jeex ee sucaad carmiya odowa balse hadda ay u soo noqdeen go-aanka ay ku midaysan yihiin beeshoodu islamarkaana garab iyo gaashaan ay la garab taagan yihiin labadani xildhibaan waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo iyagu mowqifkooda halkaasi ka caddeeyay sheegayna in talada ay soo gaadheen waayeelka waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka beeshoodu ay garab taagan yihiin islamarkaana ay mowqifkoodii hore ka tanaasuleen caawa waxa kan aanu aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa labada xildhibaan shaaciyey xildhibaannimadoodii cabdishakuur maxamed xasan ciddin iyo aadan cismaan xarbi waxa kaloo halkan aan ku soo dhaweynaynaa dhallinyaradii nooga timi gobolka hargeysa oo uu hogaaminayo axmed kayse dulucdeeda iyo maxay tahay hadafkeeda isagaa aad inagu faahfaahin doona marka waxaan ku soo dhaweynayaa axmed kayse waxaan u maqlaynayaa ugu horreyn labadan xildhibaan cabdishakuur iyo aadan runtii waan u ducaynayaa cabdishakuur sii hayay laakiin waxaan u ducaynayaa xilka dambe ay qaban doonaan insha allahu tacala in ilaahay u fududeeyo waxaan doonayaa insha allahu tacala inaan iftiimiyo dhowr qodob ujeeddada halkan waxa weeyaan inaan beesh reer sahal oo dhan reer sahal iyo gaashaanbuur aanu midayno annagoo ah dhallinyartii reer hargeysa ka hor waxaan ugu jirnay inaanu mabdaayo meelo wadooqooyin yaroo qalqaloocaan marno laakiinse waxaan maanta garanay inaanu midnimada reerku ay tahay mid muhiima runtii wanaga maanta halkaas safarka usoo galnay waxse leeyahay qolo aan hore ugu jiray taageerayaashii sucaad baanu ka mid ahayn laakiin maanta waxaanu garanay inaanu raacno halka uu reerku maray oo ah in go-aanku soo saaray oo in labada xildhibaan ee maanta ina hor jooga ama garbahayga jooga uu soo saareen marka labadaaba inaan anugu ku aqbalnaa ayaa ah talada reerku soo saaray dhammaanteedna waan isku ayiidsanahay inaanu raacno laba qodob oo keliyun baan anigu ku soo ururinayaa wixii hadal hore loo yidhi waa la wada yidhi horta cabdishakuur maayar cabdishakuur isaga xukun noqon maayo laakiin aadan cismaan xarbi ayaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo maanta ninka reer sahala ama gaashaanbuura ee baarlamaanka aan loo fadhiyin ee doonaya inuu maanta hargeysa ama dowladda dhexe wax kaga xidhmaan siduu dhibtu ka maro qofkii tegey ama hawl ka gashay waa garanayaa in lays jiijiito oo ma arrimo noocaasi jiraan oo reerkan kala burburiyo waxaasi imaadaana waxay ku keenaysaa sidii tii horey nagu dhacday waxaa la yidhi qofka muslimka laba meelood laguma wada qaniino hal meel god laba god laguma wada qaniino hal god haddii lagugu qaniino kadambe waad garanaysaa marka maxluu shaahidkana dadkaa furfuran doonaa asalaamu calaykum waraxmatullah alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh annagoo ah tiim hargeysa run ahaantii waxaan ahayn gruubka sucaad carmiya odowaa la socday markii hore umaga dantooda gartee inay sucaad dee ee danta reerka ama danaha kale aan ku faa'iido helaynin marka waxaan go'aansanay midnimadii reerka iyo taladii reerkii gooyaan inaanu raacno taasoo ah meesha odayaasha maraan inaanu marno anaguna taasaanu go'aansanay raxmaani raxiim magacaygu waa sacad cali cumar waxaan ka socdaa caasimadda hargeysa horta dee hadal badan haama bixsho wax walba waa la soo yidhi anuu takeliyaten maanta odhanaya wax weejiyey horta waa la wada ogyahay cabdishakuur wuxuu guday iyo wuxuu qabtayba wataa dee magaaladii berbera ifisa waxaan leeyahay dhigiisa kale aadan isna dee halkaa uu cabsho gaarsiiyey meel ka fogba isna u gaarsiin doonaa waxaan leeyahay labada musharax ee u sharaxaan jikada xildhibaanimo waynan u hurnaa hiiliyahooba kolley muhiimadda aan u kacay waxa weeye cududda dhallinyarada iyo isku xirka odayaasha dhallinyarta iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu waxay daba fadhiisataa odayaasha awooddoodan odaynimada haddii lala qof oday baana horkacaya odayba san odhanaya dhallinyarta haddii hal qof uu maanta qof kale wax soo gaadhsiiyo dee laba dhallinyara ma kala gurayso laakiin oday baa kala guraya wixii ay odayaal go'aamiyaan waa waxay bulshadu go'aamisay si buuxda waxaan u taageersanay odayaasha haddaan dhahayn cududda dhallinyarta midnimadeedii awooddeeduna waa waxa ay ka muuqato
odayaasha iyo koofiyadan hoggaaminaysa iyo cimaamadeen. aad baan aan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado caawa oo aan kala qayb galo xafladda soo dhaweynta labada xildhibaan. meeyarka degmada berbera mudan ee cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo isagu u taagan inuu mar labaad isu sharaxo golaha deegaanka ee degmada berbera, iyo aadan cismaan xarbi oo isaguna u sharaxan inuu beeshaasi ku matalo golaha wakiilada somalilan, ayaa halkaasi uga mahad celiyay dhallinyaradaasi. waxaan aad ugu mahad celinayaa kuna faraxsanahay dhallinyarada saaliga shambuur ee isaga yimi gobolada dalka, gaar ahaan maxaan ku dhahdaa caasimadda, oo runtii halkan aada u tiro badan. mar walba garab iyo gaashaan baad u baahantay. haddaanad garabkaaga gaashaanka ilaashanin oo deberitana mustaqbalka aad leedahay, jaaniskuna ma aha dee xildhibaanu ina nooshii oo dhanba sii kana xidhan. mar walba toolku wuxuu u midaysan yahay inuu hiil iyo hooba siga garab siiyo. mar uu cadow ku qabtana kaa dhiciyo, marka aad cudud uga baahatay iyo maal uga baahatay inuu gacankaas siiyo. waa intaa inta tulmada la isugu yahay. marka idinkoo aqoonyahana oo mutacalimiina oo maanta waqtigeedii maraya, maadaamaad ku tutunsateen inaydu halka ay reerku maraan aad dhammaantii wada martaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. waxaan leeyahay, ma tihiin dhallinyartii loo sheegi lahaa ama loo mahmaahayaa loo odhan lahaa waxaad ka timi halkan, waxaad timi halkan. ma tihiin waxaad tahay qof garanaya oo garaad leh oo arka indhihiisa ku arka meesha aynu soconayo, waxaynu qabsanayno, waxaynu wax ku noqonaynaa, waxaynu horumar ku gaadhaynaa, waxaynu dadka inoogu aayayaan inagu ayn ahaano. dad markeedii horeba dadka way ka duwanahay, dadkan deegaankan ama dadkan magacan isaga sheegta waynu ka duwanahay. waxaanu ka duwanahay dee sagaal caaqil baa imika soo maro kala dhaxlayo, waa qaranka intaasoo qarni imika hal caaqil un leh ee caaqil labaad lahayn. chiefkaasaynu leenahay, kuwa inagana la midka ama reeraha inaga yeel 7 caaqilisteeda, qaar baa 26 caaqil leh, waana reer yar ugula yaaba inaga inaga yaryihiin. marka inagu waxa halkaa ina gaarsiiyey inaynu ahaano dad mar walbana wanaag iyo ixsaan iyo walaalnimo dadka kula nool. ma jirto goob qulo lagu tashado xumaan reer ku tashadaa. Hargeysa iyo Burcay nooga timi oo gartay midnimada reerku halka ay tahay iyo in halka ay midnimada reerku tahay ay ku jirto wanaagga reerku. waxaanan arrintan u halgamaynaa ee aynu doonaynaa inaynu galaano waxa weeye in reerku midoobo, midnimaduna waxay ku xilan tahay in dadku isfahmo. waxaan aad ugu hambalyaynayaa inay dhallinyarada arrintaa kasoo arrintaa reerka ula timi ee sheegtay in halkii ay odayaashu mareen inay tahay halka midnimada reerku taallo. aad baanan ugu hambalyaynayaa, waanan soo dhoweynayaa. waxaana leeyahay sida u garateen midnimadii inaa ka shaqaysaan, inaa uga shaqaysaan hawsha inta hadhay. waana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.